السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وايد سلامي اقيارت شرفت بادان اقيمة هي قدرنت مدن ما انت قرقا كسيب وحوية انت وصعد اصحابتي ذا قاليقا وحاس لصعونا انيقي ايا الردوان ردوان ما انت حنقود اصحابي ساك بلاكونك انت عركس كي ما دك هبا لفكذين قولكونك مركز سالة تتير اصحابي كوية انت لفكذين اقود اهي waxaan ku dhahay dhulku wixii ugu dhacday maxaa ka galay rizib xoogay dhulku ugu dhacday saas darteed asxaabi gacantaasi cuskatay gacanteeday cuskatay gacantii waxaa u maleynaa inuu dhib gaaray hadda isbitaalka u sii socono guriga waxa uga sii buuxo isbitaal u sii wada asxaabteeda qaaliga gacantii ma dhaqaaji karto ayadoo waxaan arkay meesha oo meesha fadhiiso ooyneysa arkay asxaabteeda qaaliga ah qofkan xanuun zaa'id hadduu xanuunka duu zaa'id ku noqdo asxaabey wax dhibaa gaara umalna kulay waa soo fiirineynaa hadda isbitaalku u sii soconaa asxaabteeda qaaliga aada subaxan imee noo tahay afar saac meelahaas ee noo tahay intay subax u tahay subax wanaagsan intay galab u tahayna galab wanaagsan idin leh asxaabta sharafta badan iigu soo duceeyay inuu ilaah caafimaad ii siiyo la aada iyo aada uga naxsanahay aani caanina xataa asxaabey argagargax amal ay ugu dhacay waatana radwaan socoto guriga hadda kasii baxnay gacanta xataa waxay dhahay markaas socda saas mau dhaqaaji karay dhahosa waatana asxaabteeda qaaliga walaashay iigu soo duceeyo inuu ilaahay subxaana watacaala jable ka dhigin oo waxaan ku dhahay oo ka dhigin jab oy noqonin qofka hadduu jabo dhib waay mugdo asxaabteeda qaaliga ah hadda isbitaalka usii wada kulay waxay dhahayaan ayaga og waa kana way idin salaamaysaa asxaabta waxay dhahaysaa iisoo duceeya idin dhahosa asxaabe idinka mafahmuusiin afkeedana fahmaayo asxaabta iisoo duceeyaan ee dhahday asxaabteeda qaaliga iigu duceeya inuu ilaahay kheer idinksii idinkana waa kana haddana isbitaalkaasii galona dhaqtarka oo lafaha wakaas banaanka kan taagan waaye hadda waa galnay asxaabe waana kana dhaqtarkii aan sugoonaa dhaqtarka waxaan ku dhahay waxaa la galay qolka waxaa lasoo saara raajo intaas ma duubi karin sababtoo aani gudaha male gudaha markaa galay waa la ii diida ayada bisaala gudaha gasho raajada sababta loo diidaay ma ogi qofka dee lama ogolaalay qof kale yacni ay ugu dhaheen ayagasi ay ugu dhaheen baraanka istaagay ugu dhaheen baraanka istaagay ma ogi waxaa maqli jiray qofka duu uur leeyay ma galaana uurna malihii sababta ii diidayaan ma fahmin marka asxaabteeda qaaliga raajatada waa la ii diiday inaas idiin soo duubaa rabay saas darteeda waa idiin soo duub waay taas hadda qolkii aan ku sugaynaa waxay dhoysa ayadaa sheekeynaysa anay la sheekeysanaysa asxaabteeda qaaliga mise xakiri xataa xanuun ay ugu heysaa gacanta allah zaa'id ii xanuunaysa ee dhowsaa wallaahi ana waxaan dhooya iska dulqaada caada waa fiicnaane waa fiicnaaniya dhooya gees xataa ma usii xagariya dhaheysa ayada ninka asxaabteeda qaaliga gacanta saan maugu dhadhaqaaqaysa maxaa dhacay ma ay jaban tahay way walwalsan tahay asxaabteeda qaaliga ah wata saraajeed waa lasoo bixiyey meeshaa la saaray maaragtid dhakhtarku uu soo bixiyey meeshuu saaray laakiin ilaa hadda wax jab iyo wax saas muusan noo sheegin dad kale qof kalena oo isagana lug oo wax kasoo gaareenna isbitaalkuu joogay asxaabteeda qaaliga ah runtii aada iyo aada ugu xumaa waxa ku dhacay waxaan leeyay radwaan soori ilaah inaa ku caafi insha allah way caafimaadeysaa idinkan iigu soo duceeya asxaabe wallaahi saa u walwalsanah ma malayn kartid runtii waa dareemi kartaa qof oo bismillah duu kaa xanuunsad ama uu kaa jabo aaday u xanuun badan tahay runtii iigu soo duceeya asxaabteeda qaaliga ducadiina waa noo muhiim asxaabta sharafta badan wax walba waa idin lasoo socodsiinaa si aan noogu soo duceysaan saa u tihiin dad sharaf badan dad qaali ah dad qiimo badan maasha allah aada iyo aada idin jecel wakaas asxaabteeda annaga ma fahmi karna maahan oo raajada xaggaas ay saaran tahay laakiin dhakhtarka weli wax natiijo amana siinin dad kale la saar weeye haddana raajo imana dhimaa kana dhakhtarka oo lafaha waay lafaha qofka hadduu jabuu kabaa qof hadduu si yahuu sameeya tan kale meesha kamera lama ogoleyn asxaabe saas darteeda waxaan ku dhahay waxaan ku duuba anigaba si halii sikaan ku duubisa asxaabteeda wax idinla soo wadaaga wakaas aani saasaa wax ku duuba idinkana fiidiyoga waxaa laga yaabaa inayna like saarin waxaa laga yaabaa inaysan ku subscribe aad saarin channelka subscribe ii saar like waa xaggaaga waa noo muhiim inaad ii saartid like suu dad badan u gaaro wuxuu iga caawinaya liketa fiidiyoga inuu dad badan gaaro duca badanna aan ka helna insha allah waa rajeyna asxaabe weli noolama sheegin natiijada meeshaas caddaankuu saaray ma ogi inay jaban tahay inaysan jabneyn weli muusan noo sheegin asxaabteeda qaaliga waa sugoona insha allah meeshana iska fadhina sugu dhe haddana wax kalaa dhimana u maleynaa ma ogiis wax dhiman inay jaban tahay in kale wallaahi waa walwalona laakiin iyadana xanuun ahaaya radwaan xoogaa xanuun zaa'id waxaan ku dhahay laila gacanta saa ma u dhaqaaji karta way istaagsan tahay le gacanta maaragtiin gacanta isla markii asxaabteeda way barartay
markay kufti kaba la fakadeen baalkaas meesha la soo dhigay moogi suun inuu yaa umaleynaysa islay suun way kaasna meesha yaala waxay dhahday markaas saas u dhacay ilaa hadda waxay dhahday gacanti saamu u soo laabi kartan kala way barartay dhaqsa gacanti xoog dhisaayde u barartay maaragtayna asxaabteeda qaaligaana waa taaban way qandhaahaysa gacanta qandhaa ka heysaba zaaidi u qandhan tahay yacni bararka yeelaa iyo xanuunka iyo wixii ku dhacaa yeelaayo bismillah ilaahay intaan leh ugu sim haddee lugaha iyo meel walba ka jabin haddee wada jabi lahayd ka waran hadda waa kasa hadduu yimaaday qof kale kiisuu fiirin wayo asxaabe qof kale kiisu waa kaas maaragtaa qof kale asna gacan miyaa lug miyaa ma ogi ah meesha ku jiray tii radwaan tan waay gacanta waay taas lug inay tahay umaleynaa tan waa gacanti wuxuu yiri uu fiirin wayo maaragta asxaabe hadduu rabaa natiijada inuu noo sheego si aan u ogaano inay jaban tahay gacanta iyo in kale inay jaban tahay in kale hadduu rabaa inuu noo sheego marka wakaasa wuxuu dhahay xoogaa wuxuu dhahay ma jabno laakiin wuxuu dhahay muruqaa booday xoogaa way kala baxaa jiruu dhahay wuxuu dhahay xoogaa kala baxaa jira laakiin ma jabno dhahay waa la kala bixinaya waa la daliiga waa la kala jiidayaa u dhahay asxaabteeda qaaliga ayaa ku dhahnay isugu dhahay xoogaa dad kale xanuunsana ay joogaan ayagana waxaa lasoo saaroya raaja markaas hayaan ku dhahnay meesha iska fadhinaa waa kana inta iga xanuunusa dhosa maalinta radwaan ana iisheegeenusa inta iga xanuunusa gacanta meeshaana iga xanuunusa dhehe hay ilaah ku caafiya dhooya anigana ilaah ku caafiya oo caafimaada insha allah dulqaad sameeyaan dhooya marka asxaabteeda qaaliga waa ikana anigana anigoo idin salaamaya markaan waa la kala jiijiiday xoogaa waa la kala jiijiiday in la kala jiijiidaa la rabaa yacni gacanta ma aqaan wuxuu dhahay waa daliigeenaa waa jiideenaa waa daliigeenaa yacni waa kala bixineenaa uu dhahay dhakhtarka laakiin qof kale usoo wacana hal qof bis qof muugtahay waa idin salaamaysa asxaabe hal qof bis muugtahay qofku ma kala jiidi kare qof kale usoo wacana wuxuu dhahay marka qof kale usoo wacaayo ila qabta gacanteeda maadaama gacanta zaa-id qofka markuu xanuun dareemo uusan oo xanuun haduu dareemo wax walbuu ooyin karaa saan ani xataa waa la qabanaya markaan la qabta wuxuu dhahaya asxaabteeda qaaliga yacni se hal gacan laba ninaa qabanaysa hal gacan anaa qabanaya si xanuunba zaa-id haddii ay u dareenta aysan u ooynin ama aysan dhaqdhaqaaq ay u sameynin marka asaga hadda sugoona wuxuu dhahay sug dhaqtar kala soo wacanaya isagana hayaan ku dhahnay meesha iska fadhina asxaabteeda qaaliga waa sugoonaa waxaan ku dhahay hadda waa sugoona laakiin ma duubi kari mar hadda ayda qabanaya kaamerada qof qabanaya malahan saas darteeda waa la kala jiidooya iska suga waa kana asxaabe waa lasoo kala jiiday ma aragteen waxaa lagu soo xiray suunkaas way fiicnaanay dheheen insha allah xanuun baabiye iyo waxaa la sisiiya ma jabinay dheheen alxamdulilah muruqa booday dheheen bis haddana wakaasa insha allah ilaaha caafiya waxaa idinle janalka subscribe saara